walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta oo fiirsanahay waxaan idinku salaamayaa islaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan maanta magaalada muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad aada u qiimo ah iyada oo la bilaabay in la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee federaalka ee dowladda soomaaliya arrintaasna waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogo gaar ahaan mas-uuliyiintii ay ka mas-uul ahaa soo diyaarintaas madasha loo idmaday wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha gobollada iyo dhammaan guddiyaasha doorashada heer federaal iyo heer gobolba waxaan ugu mahadcelinayaa iyo soomaalida meel kastay joogaan inay tahay horumar weyn bisha 14-keeda ka baarlamaanka iyo dhaarta baarlamaanka waxay u diraysaa meel kasta in soomaalida ay diyaar u yihiin iyada oo khilaaf iyo culaysyo badan jireen muddo 14 bilood ah inaan soo afjarno arrintaas una gudbeyno inaan soomaalida ay hesho baarlamaan 11aad oo xilkiisa guto sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa labada baarlamaanba labada mas-uul oo ma garanaysaa loo magacaabay inay xilkooda gutaan waxaana qof kastoo soomaaliyeed meel kastoo joogo ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan baarlamaanka in ay ka shaqeeyaan dalkooda muhiimadda ay leedahay dowladnimada waa parliamentary systemka aan soomaalida leenahay kii 11aad inaan dhisano waxayna tusinaysaa oo waddankeena dalkeena dhexdiisa ku dhisano oo aan ma garanaysaa soomaali ay maamulka haysato waa horumar aada u weyn waaye waxaana sidoo kale ugu baaqaya international communityga qaybtay kulahayd iyo african admis sugidda securityga iyo dhisidda baarlamaanka iyo dhisidda qorshaha dhammaystirka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha soo socoto waa arrin aada u weyn waxaana waana guul usoo hoyatay dadaalkii dhinac walba mucaaradi muxaafid si wada hadal lagu dhameeyey aan marna laisku dayin in nafargeyo sidoo kale ciidamada boliiska iyo ciidamada militariga iyo ciidamada nabad sugidda qaybta ay ka qaateen sugidda nabadgelyada iyo qabashada doorashada intii dhimatana oo ay ugu dambeysay xildhibaan aamina iyo dadkii tirada badnaa ee beledweyne ku dhintay iyo meel kasta waana u tacsiyeynhayaa waxaana leeyahay ma garanaysaa samar iimaan cid walba hara ka siiyo waxaana waxaana sidoo kaleeto soomaalida ugu baaqayaa in ilaahay roob iyo abaarta ay ku jirto inay gobollada roobka weli aan ka di-in in ilaahay u sahlo bishan ramadaan waxaana ugu baaqayaa soomaalida meel kasta joogto bishan ramadaan inaan duceysano oo ilaahay ka barino in aan tawfiiq helno in wada shaqeyn aan helno in dowlad iyo baarlamaan isla shaqeynayso oo khilaafka yar yahay oo u diyaar ah in ay waajibkooda qaran gutaan isla markiina ay abuuraan shaqo abuuraan u adeegaan bulshada oo yareeyaan wax allaali wixii keeni karo dib u dhac ama ma garanaysaa qorshe lagu xagal daaminayo midnimada dalka iyo diinta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees